madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa mar kale loo dhaariyey kursiga ugu sarreeya Jubbaland, sida uu warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheenna Faarax Sahal Cumar. magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, waxaana isdiiwaan geliyey markii hore musharaxiin dhan 9 musharax, waxaana tanaasulay 5 musharax, waxaana isu soo haray 4 musharax oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaam oo ahaa madaxweynihii xilligiisa u dhammaaday. Sidoo kale waxaa tanaasulay Maxamuud Cumar Geedi. Ugu dambeyntii waxaa isku soo haray 3 musharax oo uu ku jiro mudane Axmed Maxamed Islaam. Xubnaha xildhibaanada ee codeynhayay musharaxiinta ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysay 75 xildhibaan, waxaana halkaasi ku sugnaa xildhibaanno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Loolan dheer dabadii waxa ay musharaxiintu ka helaheleen codad dhankiiba sidan soo socota: Maxamuud Cumar waxa uu helay 1 cod, Marwa Canab waxa ay heshay 19 cod, halka uu helay Axmed Maxamed Islaam 56 cod. Markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa hoolka waxaa qabsaday damaashaad iyo sacab, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta horteena lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan runtii guddigii iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qabanqaabisay intaba, waxay baarlamaanka Jubbaland maanta ay doorteen hogaamiyihii looma doorin iyagaa doortay hogaamiyihii hogaamin lahaa deegaankan. Culays kasta oo soo fuulay, culays kasta oo ku yimid, waxaan kaga soo gudubnay midnimo. Midnimadu waa wax aad u qiimo badan, waa waxa aan dal ku dhisi karno, dad ku dhisi karno, dalkeenna iyo dadkeennana guud ahaan wax ugu qaban karno. waxa aad iyo aad iila weyn sida ay nabad u tahay Jubbaland, iyo sida Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha uu 7 sannadood culays u geliyey inuu ka dhigo dalkan mid nabad ah, dadku isku weheshado, qabaa'ilka kala duwan iyo Soomaalida kala duwan oo deganina ay mid kulligood isaga wada raba ay noqdaan. waxaana dhan kale hadal ka jeediyey madaxweynaha la doortay mudane Axmed Maxamed Islaam isagoo u mahadceliyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan. Soomaalidu waa muqadas. Soomaaliya Soomaali baa iska. waxa isu keeni kara waa Soomaali, waxa taladeedna ka dhaxaysaana waa inaga. shalay waxaa inoo ahayn 5 beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aad u xoog badan, beel lixaad iyo beel 7-toona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa inaga. waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Manniin qolo goorihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan horey ugu socon lahayn, iyadoo aan cidino dhexayn. waxaa la soo dhawaada madaxda iyo dhibaatiin waa dhulkaad xukumayseen meel kale idinkama jirto. waxa inaga dhexdeena inaga jira inagu inoo yaala instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooga yoolin karto. waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsannahay mas-uuliyiinta iyadii weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodu baa joogeen insha allah inay mar dhow yimaadaano dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen kalana shaqeeyaan lala wada shaqeeyo. Faarax Sahal Cumar, idaacadda iyo raadiyaha telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.